Bump.fun dacwad ayaa lagu soo rogay dacwadaasi oo sababtay in uu sameysto new all time low ama meesha ugu hooseyso uu gaaray. Bump.fun waxaan naqaanaa in uu yahay meelaha oo lagu soo launch gareeyo meme coinyada oo sidoo kalena ku jiro kaalinta koowaad. Haddaan fiirino postigan waxaan arki karnaa in coinka oo meme coinka Bump.fun uu sameystay heerar aad u hooseeyo ama low oo hadda ka hor uusan gaarin oo ay tahay meesha ugu hooseyso. Maxaa sababay marka maxaana lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa dacwad oo ka mid ahay in oo ay sameeyaan insider trade sidoo kalena manipulation badan ay sameeyaan. Waxaa la arkay dacwadaniti keliya kuma eka Bump.fun sidoo kale waxaa lagu eedeynayay Solana. So taasna waxay sababtay walwal aad u fara badan sidoo kale in la dambe-gareeyo coinka oo meme coinka Bump.fun. dacwo sharci ayaa ku socoto, so waxaa laga yaabaa in pricekiisi uu sii saameyn karo oo meel hoose la geen karo. Haddaan fiirino Bump.fun bartood x waxaan arkanaa qoraalkood oo ugu dambeeyay waxay soo dhigeen 21 saac ka hor ayagoo sheegayo integrationkanite ay sameeyeen terminal meeshanit hawaii platformigii ay la wareegeen, so hawaii repost ayay ku sameeyeen. Kan waxaa marka sida axiom camal waaye hadda shirkadda oo Bump.fun ayaa la wareegtay. So sidaas awgiisi ninkii lahay xataa Alan ninkaneed ayaa iska leh Bump.fun asiga asaasay co-founderka oo Bump.fun waaye. Qofkaneed marka waa nin oo Yuhudiyaan ah oo laga dambeeyo dhanka oo meme coinyada. ninkan waxaa Bump.fun ninkii sameeyey oo dad badan lacag badan ka sameeyey, dad badan waxaa lacag badan ku khasaaray. Sidoo kale waxaa waaye hadda kahor dacwo waxaas lagu soo rogay laakiin mar walba way ka guuleysteen. Xataa mar waxaa dhacday in live streamingka ay sameeyaan in oo laga joojiyo laga mamnuuco sababta waxyaabo badan ayaa lagu dhex sameynaa meeshaasiti oo waali ah. sidaas haddana mar kale waxaa waaye live ayay naqdeen oo hadda livekood ugu shaqeynaa. Marka dacwo badan ayaa jirtay. Orange xataa tweet ayuu kusoo qoray 8 November wuxuu dhahay I have been a Bump.fun supporter since day one. waxaan support gareynaya Bump.fun maalmihii koowaad oo laga bilaabay. sidoo kale waxaa waaye platformiga nolosheeda ayay bedeshay. sidoo kale wuxuu dhahay meme coinyada way soo laaban doonaan. sidoo kale waxaa terminalka ayuu ku faraxsan yahay linkiga oo platformiga cusub ay la wareegeen waa kana. so waxa waaye uu support gareynayaa. so legal ayaa jirta hadda oo sharciyeed oo lagu eedeynayo waxyaabo fara badan. taasna waxay sababtay in pricekiisi hoos u dhaco. haddaan fiirino still coinaga waa laga trade garayaa chatkii live streaming wixii dhan wuu leeyahay laakiin legalkanit waxaa waaye muddo ayay socon kartaa. sidoo kalena mar hore ay ugu dambeysay hadda ninkii lahaa hataa in wax uu soo dhigo waxaan aragnaa in ugu dambeysay November khaasatan 8 November geedkan keliya ayuu retweet usoo dhahay kadibna waxaa ilaa hadda wax akhbaar ah lagama hayo. haddaan fiirin priceka hadda uu marayo coin Bump.fun waxaan aragnaa maanta in xogo yar lasoo yar dhaqaajiyey. waxaan aragnaa eber 1.9 ayuu maroyaa. eber 2% ayuu hoos usoo daatay. market capkiisa haddan wuu yaraaday wuxuu maroyaa 1 billion iyo 1.16 bilyan ayuu maroyaa. wuxuuna ku jiraa kaalinta 89aad laakiin haddaa fiirin performancekiisi bisha lasoo dhaafay xarinaa in hoos loo usii socdo. soo kan 3 bil haddaa fiirino waxaana coinkaniti hoos dhac aad weyn ayaa ku socda. marka dadka la yaaban 3 bil gudihiisa wuxuu daatay 70%. taasna waxaa keenayso low suuganit ama eedeymahanit oo lagu soo eedeeyay. haddaan fiirino chartigiisi maxaan ka arki karnaa? charti waxaa rabnaa in logo cusub aan sameysanay. harnaa markaan waxay ahayd 10 October 9 October xawaaye waa maalintii liquidationka oo xognaa oo dhacay pricekiisi ilaa inta ay halkeen. so weektaniti basic lowgiis waa laakiin ma hadii wax oo si oo natural ah oo u daatay waxay ahayd hal mar suuq dhan oo musiibo ku dhacday oo meel hoose la aadayay. so kadib waxaan aragnay in priceka uu soo kabsaday mar kale ayuu dhaqaaqay si markaasina waxaa hadda down ayuu ku socdaa oo mar walba hoos ayaa la geynayaa. haddaan dhahno meeshaniti supportiganiti waa meeshiisa ugu hooseeyey. haddaan fiirino halkan waxaan arkanaa in oo meeshaniti ahayd support oo adag. meeshan waxaa laga support garey kadib waxaan aragnaa in hadda oo la jibiyey. so waxaa dhici karta marka in lagu soo laabto kadib meeshaniti oo laga sii daadiyo sida camal pricekiisa haddaan fiirino waxaa laga yaabaa in laga sii daadin karo haddii oo bahashaniti qadiyadaniti waxaa waaye
waxay sii soconaysaa ilaa laga dhammaanayo iyo haddii wax update iyo xasad cusub ay soo dhigan laakiin way saameynaysaa pricekiisa soo kale hadaa fiirino meeshaan waxaa trendiganit waaye trendigan waxaa waaye mar walbo wuu ka hoos muroyaa coinka bomb.fun so hadaa fiirino from all time highiisi wuxuu soo daatay adiga wuxuu soo daatay 77% from all time high to all time low oo ah shalay low kale ayuu samaystay ama shalay ama daraadya meeshaanit waaye hadaa fiirino waxaa arki karnaa lowgiisa waa kana shalay ayuu samaystay lowgana ugu hooseeyo ka markii laga soo tago weekly dheereed so waxaa waaye coinka bomb.fun dacwadan awgiisi ayuu hoos u dhac u imaaday oo saameynta badan meesha ayay ka timaaday soo kalena dacwadan keliya ma aha bomb.fun haddana waxaa lagu soo keedoyaa waxaa lagu soo oodayaa Solana waxaa la dhahay dhanka validatorska waxay loo ogolaanaa in dad ka mid ah ay sameeyaan sniping oo ayagoo backgroundiga tag ama coding waxyaabahaas ku fiican in waxyaaba saas camal ay sameeyaan coinka markuu cusub yahay ay iibsadaan taasna waxaa marka waa wax oo khalad ah saas awgiis aydan waxa waaye eedeymahaaseti ayaa lagu haystaa so insider trade waxyaaba badanaa jir marka coinka bomb.fun sidaasita ayuu la daadanoyaa so maybe haddii lasii daadiyo maybe meelahanita xataa in la keeni karo waa meeshii hadda ka hor oo support uu ahaa meesha ugu hooseyso u gaaray coinka dhacdii 10 oo October meeqa naqnaysaa percentage ahaan hadda oo fiirino meesha haddii laga sii daadiyo adiga xawaaye 77% waa badan yahay you never know suuqa laakiin wuu soo kabsanaa coin bomb.fun culus ayaa ka dambeeyo sida alon ninkanit xawaaye nin oo suuqanit laga yaqaano soo kale xawaaye meme coin asiga ayaa u hoggaan u ah bomb.fun platformigiisi so waxaa dhici karto in oo markale meeshaan lagu soo laabto kadibna laga sii daadiyo haddii uu soo kabsado news kala soo baxa ama la heshiiyo ama la ganaaxo kadib waxaa laga yaabaa price-ka in uu soo kabash uu sameeyo coinka markuu soo baxayo waxaa la sameeyey bracelet ayaa la sameeyey waxyar uu dhaqaaqay kadib waxaa waaye daadasho ayaa ku socda si loo joogo markuu dhaqaaqaa had meel hoose joogaa marka dhaqaaq kale ayuu sameynaa oo leg kale oo dhanka sare ah kadibna waxaa waaye haddana retracement laga yaabo inuu meel hooseeyo uu ku sameeyo marka coin bomb.fun arkeen updateda oo kasoo bixi doono laakiin hadda marxaladaaseti ayuu ku sugan yahay like iyo subscribe si walba soo kusoo gaaro wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu